بسم الله الرحمن الرحيم. halkan waxaan ku qabanayaa maaso magaceeda la yiraahdo maxdareen lulay wa maasada labaad ee aan silsiladda miimlay ku soo rogaal celiyay. waxay tiri ma la tiriyay miimlay tirigeedu maashii toos ma u mudmudayaa murdisiya ma taahaan murxisiya tageedii ma ta koormay macalcune ma la tolay maqaarsaar takartii muleensada murjinada tumaatiyey madadiya tufucana waa leedda maasadu waa luunkii maatada waa maayad leexaa waa midho lilaahiya iyo maax dareen lulay macalqabadka laaluush iyo maalka lidiqaa iyo maalka lidiqii miday loodin waayeen waa leeb mariidlo murdisuu ku ligan yahay laqwi hadal makeekiga laqan magac ku doon yidhi waa miina luquntiyo mijagoysa layliga cidna maanu maagine mase iyo cadlaan tabay caydhiya miskiinka cuudkoodu maqan ye maallooti cunayba codka ugu miciino ciddiyaha magooliyo miciyaha cagaariyo muudaa cawaanu maylinkaygu celiye waa maxay cabaadkani afarayda mirayare ha abaabulmariyo aliflay mashxarada orta ha u madiixdee onkood iyo madaafiic ololaya ma u maray damiqii maqnaa iyo miiraan dareenkii damiirkii mudnaan jiray diid maxsanaantii danyaraha damiirkii maqnaan jiray damiirkii mudnaan jiray diid maxsanaantii danyaraha la muudsaday hadduu door macaana damicii maryahalaa dacar miiran loo qoosh dalqadii magaagtiyo dibnihii wax miri jiray dana baa ku muruxsaday dulmanaha mabsuudkee daranyada masfuufsada mana sheegashada daran mihintiiyo ku digashada dadkan muurka wada galay degal maxsanaantani ha ka moodin ducufnimo way moral dilan yihiin qurbadaha mas-uulka ku xado iska qaata maal shacab qotansado muraayado qasri lagu marriimu minan qaytar raaxa leh qatanaha miskiinka qalbisama muwaadina macaluul ku qaaraan qumbub silicmariyaadaan qudbadaha maroorka qoqobkiiyo masayrka qafal xuma muraadka qushi hadal macaacda qorshali'i markayga qaran laguma maamulo xaqulqalinka maandeeq lagu qalay ma moogine qiimigii magteediyo qaanteedu kugu maqan madaxtooyo dharigiyo dhadhamada mashquulkui dhisma qaran ma moostaa dhagalay muraadka musuq lagu dhargaa'iyo malabsiga dhunkaashiyo miliqsiyo madhuuqba madbakhaba ha dhaafine ma ka dhura mugaaga kaa dhimay marwaado magac dhowran mayside dheecaanka maxastiyo maalayda dhabaqsada dhulka gada masruufsada dhimir yidhiba maahmaah dhagxumaa u marexee na dhacdaya xagaad mari bal miliilic geedkani ka magoolay guudkee gunta hoose may tahay guganbaarku mahadshee goonyihiina miidhee guganbaarku mahadshee gundihiina miidhee goonyaha madnuuc ka ah masnadani in gaariyo guutada u meeraran galladaha maxbuus u a ganac dhaaf mayulkhadii ma may guulaheeda mar haddii magaynada mar haddii magaynada hasheenii mataantii maxastoona hamuun tiran laga hager maguujiyey maxastoona hamuun tiran laga hager laga hager maguujiyey haanraawayaal mamay hindisaha mideeyiyo mabda-ood hunguri noqoy hordhacana muxaafidku ha ku hiiga miishmiish hambadana mucaaridku ha ka heensha maarkaha maheshiis maldahanba sixir bararka maaruqay bulshadee mahoobiyey mar jabaanan weydo ka mildhaaba boogaha madanaha u baahnaa miisaanka bayree bartankii majiiraha baallaha ka marayaa mashaqada butaacee maa weele baralay burjigaagu maa iyo ma burhaan muquunaa afarayda midhayare ha abaabulmariyo aliflay mashxarada orta ha u madiixdee onkood iyo madaafiic ololaaya ma u maray sunniyaha madiil iyo seefaha nin mariyo maxfal laysu soo baxay marta siibay oo dhigay saa lagama maadsado sirqadaa la soo muday maradeeda saaro miir iyo sabaaliyo sasabada ku mayraca samahana u muujiya ninka magac dhabow reer miimlayda nuurka nalka iyo misbaaxa garnaqsiya mareegta naxligaad matagasiyo nadigaaga madigii
مودي يا منا قصين مهات هي منا فين مير قرا نوغيلي نوغيتا نماي مدن مردسان نابال نار اوغا ماتيننا نسوقان نحشكي مار ين نحاس كلول اون قاينا ناميده مرنوق اون قاينا ناميده مرنوق هادرو يمو حرت مارين هابوديو حلم ديب حنتي مقل ما معقبه حلاشدي حق الناس كما تدو ملي ملي حسانه دي ملي ملي حسانه دي حيث بلنن مالو حبسيجي مديري حرق واد متيساني حرم كي مدينيو حضرتي مختار ايو من اي حجكاجي ماي ميرين حاران ولي حال خمانتيو محرشون كحاجة تدا مقر رئيسو حيلا شدا مهدادا حسوس تالي مروغادا حقيق دا مسلاة حجين تالي ميهنو غحيقا مير نغا حرائيو مسكح با حلكيد هلي حدي حير مقونشيو مدلغو حسابشيو مارين حليبي مددير حبالايد كحل حلي مريخي حرات درين مسكيدو حرات درين مسكيسو ملايقي حقا دو حدقينا سومورة وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.